waxaa kulan muhiim ah oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Dani oo la yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo la taliyaal sare oo xafiiska madaxweynaha ah. Waxaa u ahaa kulankii ugu horeeyey noociisa ah golaha wasiirada oo madaxweynuhu la yeesho sidan la isugu yimaado tan iyo markii bilowmay xanuunka COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu faray dhammaan hay-adaha dowliga ah in shaqooyinka dowladdu ay sidoodii hore kusoo laabtaan saacadaha iyo xafiisyada waqtigoodii lagu yimaado iyadoo ay jiraan habraacyo kooban oo caafimaad oo lala wadaagi doono xafiisyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo ku saabsan habka loola noolaanayo xanuunka COVID-19 oo weli jira, laysagana ilaalinaya xanuunkaas oo looga hortegayo, haddana shaqooyinkii iyo xafiisyadu ay sidoodii hore kusoo laabanayaan shaqadana loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Dani waxa uu golaha uga warbixiyey safaradii uu ku tegay dhuusamareeb, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu golaha la wadaagay warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tegay qaybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi, iyo shaqooyinka wanaagsan ee dowliga ah ee gobolkaasi laga soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Shirka ayaa ahaa maanta shir aad muhiim u ah oo sidoo kale ku saabsanaa isla tashi, is-xog wareysi guud ahaantiisba, waxaana uu ku soo dhammaaday guul.